Soddon maalin oo dunida Islaamka laga soonaa maanta ayaa si isku mid ah looga ciiday, inkastoo shalay ay jireen dad tiro yar oo afurnaa misna ciiday. Salaadda ayaa loo soo wada baxay maanta si loo tukado, iyadoo dad badan oo waqti isugu dambeysay fursad ay u heleen inay sarkaan isla markaana farxadda ciidda ay wada qaataan. Keliya maalmahan farxadaha badan ee ciidda ayay dadku wada qaataan waqti isboogasho iyo in loo damaashaa tago goobaha dalxiiska. Si siman ayay dadku u wada ciidayaan caruur, dhallinyaro iyo duqow intaba, waana sababta maalmahan farxadda badan ee labadii sanaba marna soo mara. Waajibka bisha Ramadaan oo la gutay ayaa sabab u ah iyadoo la caafimaad qabo in farxadda ciidda loo wada dabaaldego. Meel kasta oo magaalada ka mid ah ayaa mashquula, waana sababta farxadda maalmahan qiimaha badan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbala allahu minna wa minkum saalixa lucmaal. Maanta waxaan joognaa maalin weyn oo ciid ah. Waxaan joognaa masjidka weyn ee jaamiciga ee isbahaysiga. Aan ku soo dukanay ciidda salaadda ciidda aan ku gudanay. Waxaa mahadah in bulshadii Soomaaliyeed ee kala duwanaay ay maanta halkan isugu yimideen ayagoo gudanayo noo ahay maalinta ciidul fitriga ee aadka u weyn. Maanta waxaa lagu wada ciidayaa maanta magaalada Muqdisho, Bashbash iyo Barwaaqo. Si wanaagsan ayaa maanta lagu ciidayaa halkan. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidda faamiligayga aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan uga dirayaa asxaabteeda, saaxiibadeeda, qaraabadeeda, ehelkayga meel kasta ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan guud ahaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, gool iyo caasimad, ugu hambalyeynayaa ciidda bisha ciidda hambalyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si qaasa ummadda Soomaaliyeed ugu codsanayaa guud ahaan inay u duceeyaan walaalaha Falastiin ee ku dhibaataysan, ay dhibaataynayaan Israa'iil iyo gaalraaca. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadowgaas naga dulqaado dhammaan haddaannahay muslimiinta. Walaalayaal dhammaanteen, aan u duceyno walaalahaas. Dhamaasintii, asalaamu calaykum waraxmatullaah. Maanta oo Khamiis ah waxay inoo tahay dunida Islaamka maalmahana soo mara sanadkiiba laba jeer. Farxadda iyo qanacsanaanta la wada dareemayo ayaa ah mid aan la cabiri karin. Durba dadku waxay bilaabeen inay u jarmaadaan meelaha loo dalxiiska tago, waxaana arkaysaa waalidiin caruurtooda ay la socdaan, misna diyaar u ah in maalmahan farxadda badan meelahaasi quruxda badan ay ku soo qaataan. Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka, ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal taleefonkaaga adeegyada IBS Bank.